kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin badaa wadayaal meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu diradda aanu ku saari doono xaflad lagu taageeray laguna soo dhaweynayay hoggaanka cusub ee loo doortay Puntland isla markaasina lagu sagootinayay maamulkii hore ee uu hormuudka u ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ka dhacday magaalada Stockholm ee xarunta waddankan Sweden. Hadaba xafladani ayaa waxaa si gaar ah uga dhacday hoolka shirarka iyo xafladaha ee tennis treff ee magaalada Stockholm. Waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyadoo xafladani ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Puntland ee magaalada Stockholm ee xarunta waddankan Sweden. Hadaba ugu horeyn ayaa xafladaasi waxaa furay oo ka hadlay Ciisadiin Haaji Cali oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee magaalada Stockholm. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa maamulkii hore ee Puntland ee Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha ka ahaa. Aad bay u mahadsan yihiin wixii wanaag ay qabteen weynun taariikhda qorayso wixii xumaan ay taariikhda qorayso innagu waxaynu u mahadcelinaynaa sharafka wanaagga badan ay qabteen ma iloobi karo sidoo kale sharafka oo ay muujisay sharafka oo muujiyay madaxweynihii hore Puntland sida sharafka loo u tartamay kadibna uu aqbalay dhacdadii meesha ka dhacday aad bayn ugu mahadcelinaynaa ummadda Soomaaliyeedna gobol ama central government ama meel kasta in ay ku daysadaan ayaan kula talinayaa sidoo kale maamulka cusub oo hadda inoo yimid waa maamul sharaf badan oo ku guuleystay doorashada xaq ahayd waynu soo dhaweynaynaa Professor Abdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdixakiin iyo sidoo kale Saciid Xasan Shire waynu soo dhaweynaynaa waan u hambalyeynaynaa waxa kaloon u sheegaynaa inaan la xisaabtami doono waynu ka rabno wanaag wixii xumaan ay la yimaadaan waa kula xisaabtamaynaa sida dowladdii horeba loogula xisaabtamayo aad baa u mahadsan tihiin mar kale waad mahadsan tihiin sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa meediyada ka soo qayb galayaasha waa mahadsan tihiin thank you gudoomiyaha guurtida amaba odayaasha jaaliyadda Puntland ee magaalada Stockholm Cabdiraxmaan Axmed Faatax ayaa isagana xafladaasi ka hadlay waxana uu yiri بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مركو قهر سوى سلام يا دمان مرتدى أشرف طلع وجيه ذا قروح ذا بدن قوبت نسوى حاضري يقو وقت يقو ذي قالق أها سيعي إنه قلق يبقلان فرحدا أه هم بل يذا يبو قاد انت اسبدل كدعى بطلان حفلة دمك عيادو waa sidii uu sheegay naadirka Cabdirsaaq iyo gudoomiyihii waxa weeye waa isbeddelkii dhacay oo ah sagootinta dowladdii hore iyo soo dhaweynta dowladda cusub dowladdii hore to wixii ay qabatay runtii waxa ka turjumaysa tartanka yani meesha yimaadeen ninkii irbad dul loo geliyeyna meel buu noogu qoran yahay runtii waxaan leenahay nasiib wanaagsan wixii aad qabateenna waa waxaanan ilaabi doonin dowladda cusub waxa aan la qabaa Cabdirsaaq runtii bogaadin iyo soo dhaweyn iyo hambalyo ayay mudan yihiin iyo in loo duceeyo oo lala shaqeeyo xisaabtan kuse sanadkaas insha Allah waxaan rajaynaynaa in xafladan oo kale taan qabanno oo markaa ay noqoto wixii ay qabteen in loogu hambalyeeyo oo lagu dheeraado haddii Ilaah yiraahdo inkastoo rag qaarkii la ogyahay waxqabadkooda oo lasoo tijaabiyey haddana ka hordegi mayno haddii aanu ammaan ku bilowno hadda wax laga yaabo inay isdhigtaan oo aanay wax badan ma qaban
marka waxaan leeyahay soo dhawaada idinkuna waxa aan sidoo kale to hambalyo iyo bogaadin aan u jeedinaya shacab umada Soomaaliyeed runtii waxa weeye waa farxad u dhalatay umada Soomaaliyeed waa horumar waa isbeddel 22 sanadood ama 23 sanadood oo burbur ahaa in biseelka caynkaas oo kale taa ay muujiyaan reer Puntland waa wax maxaan ku raahdaa aad loogu farxo iyadoo xafladani dadkii ka hadlayay aad u farabadnaayeen ayaa iyana waxa mikrofoonka lagu soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka jaaliyadda Puntland ee magaalada Stockholm Marwo Aasha Timajile Abdulli waa nin aqoon leh horey ayaan ula soconay maamulkii Soomaaliya oo Shariif uu gaaminayayna Prime Minister buu ku ahaa gabagabadii sanadkii barkii ugu dambeeyay wuxuu qabtayna waa muuqatay adduunweynaha iyo ummada Soomaaliyeed gobolada kale aad ayay ugu riyaaqeen maadaama hadda uu noqday maamulka Puntland inuu hoggaamiyo oo uu maamulo waxaan kala yaani run ahaantii anigu aad aan ugu farxay xagga dumarka ayuu isla markiiba taabtay oo uu yiri dumarka waxaan ku soo darayaa hoggaanka Puntland waxaana kamid ah xagga wasiirada waan ku darayaa buu yiri waan ka sugeynaa xagga mataqaana agaasimiyaasha waan ku darayaa buu yiri waan ka sugeynaa dhalinyarada sidoo kale waxa weeye horta maamul isbeddel ma aha sidaad u sheegteen qof qof beddela laakiin sideedaba maamul iyo siyaasad cusub Puntland way u baahneed haddana maanta waa u bilaabatay waxaan rajeynaynaa inay saad ku sii wadaan waddankan aan joogno waa ogtihiin bari leegarka iyo social democratic way isbedelaan waxayna isku bedelaan waxa weeye siyaasad cusub bay qolada markeenta siyaasadaas hoggaaminaysa wanaagsan ayaa qoladaas mar labaad lagu doortaa marka waxa weeye run ahaantii siyaasad cusub Puntland way u baahan tahay mid lagaga daydo ummada Soomaaliyeedna ay kaga dayato Abdulina waxa weeye haduu Puntland ku guuleysto waxaan u maleynayaa Soomaalida kalena uu hoggaamin doonaa laakiin bal marka hore aan aragno wuxuu ka qabto iyo wuxuu ka xiliyo iyo maamulkiisa iyo shicbiga reer Puntland oo garab siisa Sheikh Cabdi Casiis oo kamid ah odayaasha bulshada dhexdeeda ixtiraamka ku leh ayaa isna goobta ka hadlay waxana uu soo dhaweeyay isla markaasina uu boogaadiyay hoggaanka cusub ee Puntland loo doortay isagoo sii sagootiyay oo amaanay xukuumadii hore ee madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole markii aan dib u noqono maamulkii hore ee oo ay Cabdiraxmaan aan soo hadal qaadno waxaad dareemi kartaan waxyaabaha maanta qof walba insaan oo jira uu qirayo waxay tahay waqtiga ugu dambeeyay dhibaatooyinka ay ka dhaceen Puntland ummadii soo qaxilayd waxaan xasuustaa dawladdii xoogga badnada Allaah u naxariisay Maxamed Siyaad Barre markii ay jirtay abaaruhu markii dhacay dadku waa la soo qaadi jiray oo xariir waxba la keenin jiray laakiin meeshooda in xoolo loogu qaybiyo oo hawshii shalay ay wateen ay sii wataan caalamka meel ay ka dhacday ma jirto aad iyo aad ugu mahadsan waxaan mar labaad mahad u celinayaa salaadiinta reer Puntland oo dareensiiyay siyaasiga inuusan waxba ahayn ilaa iyagu ay waxyihiin laana qofka bini'aadamka ahi markuu asaga sharciga ka weynaa sharci ma shaqeeyo laakiin markuu sharciga ka weynaa wixii la weynaad qabanaysaa wax ka badan ma samayn karaysaa waxaan runtii taas waxay cadeynaysaa inaan ku soconno jidkii horumarka oo siyaasi dambe uu qori noo soo qaataa ay uu xukumi doono uusan jirin kii aan rabnay oo aan raali ka nahay inuu xukumi doono kii kalena albaabkiisu uu xirmi doono insha Allah marka iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaya waxaan leeyahay Professor Cabdulli kulli waa sahansanayd nin iska yimid oo melodi ma ahayn xilad hore u qabataa lagu arkay taas aan kulli ugu soo dhaweeyay Soomaaliduna kulli fulayxantiis ma bogaal yiri waa la soo yahay dowladan federaalka markay dhismaysay ereygii tiri wuxuu ahaa isbeddel isbeddelka la taageero kulli maamulka maanta jiraan waxaan maleynayaa isbeddelka la taageero ku yimid taadana meeshii ku timid waa dareemi kartaa waxaan leeyahay ereyga yuusan erey kaliya ku koobnaan in wax qabadkiisa haraaco goboladii waqtigii kampaynka aad tagtay ha gaaro maamulkaaga insha Allah Puntland oo aan isleeyahay
hooyadii maanta Soomaaliya iyo tii beritaba iyo wajigii dimuqraadiyadaba ay tahay waxaan rajaynaynaa insha Allah isbedelkaas inuu Soomaaliya oo dhan u wada gaaro insha Allah oo min gees ilaa gees u wada gaari doono abwaanad hoodan cilmi oo ka mid ah abwaaninta jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden ayaa iyadana halkaas tix gabay ah ka marisay waxaan islahaa waxaad ka mid noqon doontaa ka qayb galayaasha oo waad iska daawan doontaa ama waa maqli doontaa wixii halka laga yiraahdo laakiin gabdhaha qasbay oo yiri ilow ilow laba xabo isku soo tooso ku soo toor Masha Allah marka bal ila dhageysto galabtay go'aansatay gudoon gaartay heegadu ah galad iyo gurmad ee biya gaas banooyimiye madaxweena xalaal geeyo oo xaq gudoonsiya gamaadiid hoggaan guun ah baano garoor shubiye guud ahaan gayga reed budlaan waa soo galbinayaa gobolada dadkii gaaf dhigo waa gableeyahay abdiwali garood iyo aqoon geesi buu yahay dastuurkii gayiga lagu guudigu gaaru soo dhigay gugadaay haduu geela iyo gaano noo dhaliye galoolkii haday geedihii bixeen oo gaartay nabadii gudoon weyna taariikh galaagaas inoo yahay kala guur markay gaarto oo gaab socon weydo gorgorkii halkii geeyay buu gaas inoo yahay Masha Allah galacdii falaaraha gilgilay uunka wada gaaray xidkaha galkoodii ku jiro nuurka goodiyaha dayaxa gamuurkii ka baxay gaas markuu yimid Masha Allah ma gudoomi guuro socdo gaatirkii marine gacalkayga garab ii xiga guusha ii helay Masha Allah amay oo gargaaraya iyo geesi baa yimid Masha Allah gohillaacay golaheena waa geed inoo baxay goortii garaadadu goglo geeyay nabadii naftu goole inaan geeyno oo gabay ku taageerno gadi reer budlaan lagu yiqeen waad bagaratane gani maaha tacliintii gadnayd oo waa la gelayaaye gurboodkii iskuulada bilaash gaymanka loo dhigayee gordon iyo bukaankii gubto waa galadayaaye goob caafimaad gadniinkii ma jiro waa la gelayaaye gaas iyo gargaartiisa baa gaaxda ku shubanay Masha Allah xafladdani oo uu xiriirinayay Sheikh Cabdirasaaq ayaa dadkii ka hadlay aad ay u fara badnaayeen waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo halkani aragtidooda iyo fikirkooda ku aadan xafladdaasi ka soo jeedinaya Puntland iyo mujtamaacu wuxuu ku aamannan yahay xaqiiqatan si guud odayaashuna ay u yihiin hormuud in ay xilki gruubkii hore ahaayay 5 sano ay ka qaadeen gruubkan loo dhiibeen taas oo nahayn inay shaqo xumaayeen laakiin taas waxay tahay in dadku isbeddel u baahan yahay wajiyo cusub u baahan yahay ninana uusan kursiga la dhalanin ee kolba nin loo baahan yahay laana mujtamaaca shaqaaleysiinay ruuxay doontaan ma aha inuu iska imaanayo dad badan baa marka ama bulshooyinka inta badan baaba waxay ku baabaan nin iska istaaga oo iska haysta haddana marka bariga Afrika la fiiriyo urur fara badan iyo dawlado fara badan iyo urur goboleedyo fara badan baa ku baaba'aya xilku adkaysiga iyo iska haysashada waxay Puntland farxad Soomaali oo dhan u ahayd isbeddelka ka dhacay waxayna ahayd wixii ugu hadalhaynta badnaa Soomaali oo dhan geeska gees waqtiga doorashada socotay waxaan isidhi markaan arkay say u guuleysteen iyo waxaanu ka yaabaynaa isla horni armay meesho ka yarsin bar xataa qolada reer bariga markii dambana ay hagaajiyeen waxaan isidhi islaam baa waxay tiri leeyahay uma mahaysa gabadheeda shugo xogaa bay dhashu ka daa magaasay ninka xoo gaalay gabadheeda kama dhali wayna hagarsha ku jirta waxaan isleeyahay Soomaali oo dhan waxbaad ka tari kartaan hagarsha idin ku jirta baasho wada hagaajin kartaa waad nagu dhowranaysaan inaad hagarshada ka daysaan waa la qumanaan lahayd
مجتمع iyo bulshadu waa aad u mahadsantahay waxaan rajaynayaa gruupka yimid waxa looga baahanyahay shaqo badan looga baahana nin baa isagoo gobol haya waxa la wareebay oo meeshan cidna wax kama qabteen ninkii yimaadaba waxbu idin yeelay waxba na qaban maysa ma iskaga joogt markaas hadaan waxba idin yeelin ka waran waxba idin qabanin intaas aan rabnaa way dhahayn mujtamacni wax la yeelo uma baahna Soomaaliya inta ka badan ruuxna ruuxa yimaada waa inuu saxba yeelin waa mid koobaad waa looga fadhiya gruupkan cusub midda kale ee looga baahan yahay ama looga fadhiya waxa weeye inay dhisaan system ama qaanun iyo sharci iyo xeer wadankeena u yeelan wax kale lagama rabo hadii ay ku guuleystaan inayna buuqbuuq dambe iyo ishaysi iyo odayaal iyo wuxu keen aysan sameyno wadanka system istaajisana u dhisan oo nin walba uu garto waxba uma hadana inta kale ni yimid baa dhameystiraya salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh دكتور صادق هذه أدب مهتمية هاي أصلاً تيسا كومنتار كسامين مايو هذا هو رندي سريع وحلو يريا نسان كينو إرالين دورنا قبلها ووصو الصعداء وزارة الوالوك داري دور إن شاء الله وضي عبد الله علي وكم إذا وضي ياشر ريرستوك كولوم مبارزين تأه baanu yeerayaa kelmadiisa qiyamka inuu halkan kada ka soo jeediyo fariintada mashkuura waxaan wada taageereynaa u tahaniyeedeynaa soo dhaweeyneynaa maamulka cusub ee Puntland dowlad goboleedka Puntland ay madaxda uu ka yahay Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas gudoomiyaha baarlamaanka Saciid Xasan Shire ee madaxweynaha ku xigeenka عبد الحكيم عبد الله حاجي ayagana waxaan leenahay waa u tahniyeedinayna waana taageereyna een runtii waxaan sharaf weyn u arkaa een horta doorashadii waa baranay sida wax loo doorto waa baranay een waxaan u maleynayna inaan ka noqon doono insha Allah ee laakiin waxa sharaf ah umad intay meel isugu timaado inay inta wax doorato hadana adiga ku doorato وحلوين وانا شرف مركا ان مامولكي تغي مدحوين فروله شيره يا حرسي وحان ليهي وا رغ اودياله واخ بدن باي سو قبتين اجركيس الهي هاسي ان شاء الله واي سو قبتين ما انت قف انكيري كرا او رير بوتلانا ما جيرو وحا تساله نوغو فلان كو يلاباتن لبي يلاباتن مشرح او قربة جوغ او بادن او اقونيان او بادن او ودن كي او هنقل تاغي اني حلك قبطان انتاس او حال وران كرا واقول آن لاين كيري كارين مال انتا يمادين او اسبدل كي دعينا سي شرف لبي يوغو سور دوويين او قناهم باليين انتا كار دمارنا ان شاء الله اوني سير رحشان او تلو ايو وناك ايو فكرات لكرا بتاغنا دان بار رجعين ايا مدح لحد التميد وحال ليا صد حيري marmar baa waxaan iska dayaa inaan afaray iyo murtida waxaan ka tuurto inkastoo aanan gabiin waligay umalayn bay awu yeeshay xataa inay gabiyeen waa oran lahaa hoggaanka la doorto waa la idin haweeyaa waana la idin hanbaliyay kuwa lagu hungooba habaarka lagu hurgufay ilaahay idin kama dhigo insha Allah ballan qaadiya badan bay sameeyeen wax badan bay sheegeen rajada dadku boqolkiiba boqol waa taagantaa reer Puntland iyo Soomaali weyn ba dhamaan waxyaalaha ay ugu yaabka badan aan arkay waxay ahayd markaan arkay xeeriyaha qaxootiga Kenya ku yaala looga hanbaliyeynaya Cabdiweli awl waxaan arki jirnay magaalooyinka looga hanbaliyeeyo xataa qaxootiga Soomaaliya banaanka joogay ba rajadoodu soo noqoto insha Allah rajada bulshada inay soo noqoto oo hagaagtaan rajaynayna insha Allah binnilaay kareem aan xafladan quruxda badan aan u qabanay maamulkii Puntland ee hoggaaminayay Cabdiraxmaan Dr. Cabdiraxmaan Faroole oo runtii Puntland si wanaagsan u soo waday u soo hoggaamiyay wax badanna ummada Soomaalida u qabtay yeen ku soo tooyayna waxaan ku soo dhaweeyneynaa maamulka cusub oo professor Cabdiweli madaxda ka yahay oo uu ku helay doorasho rasmi ah oo si dhab ah runtii loo soo abaabulay yaa ku soo dhaweeyneynaa intaa kadib mahad kale waxaan u celiyeynaa guud ahaan dadka Puntland gaar ahaan reer Garoowe
runtii dadka reer garoowe mahad baan u leeyahay doorashada garoowe ka dhacday runtii shacabka garoowe aad baa ugu amaanan yihiin ummada Soomaaliyeed runtii baal dahaba ayay kaga jiraan sababtoo ah wax dhib ah oo ka dhacay iyo wax nusqaan oo ka dhacday habeeratay ma jirid sida darteed dadka reer garoowe inaynu xusno waa gaar ahaan Soomaalidu ma celiso ayaa wanaagsan marka horeysa maxuu ahaay doorashooyinkii qabqabadoodii iyo hawlgalkoodii waxaan ahaa goobjoog waxaan joogay maxuu ahaay Puntland waxaad moodaa dadka iyo bulshada deegaanku inay mid ku heshiyeen taasoo ah in maxuu ahaay nabad iyo xasilooni lagu dhameeyo wax kasta waxaad moodaa ama arkaysay in bulshada qofka shicibka ah ee magaalada Baraya ee kan muhay ah ee maay isimka kan madaxda ah ee kan qoyaanka ay markastaba isoo dhigayeen maxaa waa maxay dhibaatooyinka hor yaalla iyo maxaa inoo dan ah maxaa dan u ah bulshada Puntland markii muhay dareenku u yahay maxaa u dana waad filaysay in muhay in wanaag kaliya soo bixi karto marka waxaan muhay halkan caawa aan rabaan muhay ka muhay uga hambalyeeyo muhay aan tixraaco hambalyadii weynayd waad muhay kulligeen u fidinay Bashir Cabdiwali oo maanta ah madaxweynaha Puntland ahna sumad Soomaalinimo qof muhay wax ku hoggaaminaya waxaan muhay aad iyo aad isagana muhay waa maanaya madaxweynihii hore Zaxmaan Faloole oo aynu oran karno sidaas September inuu yahay muhay tilmaan qarannimo qof muhay dalkeena ku hoggaamin marka halkaa waxaa ka soo baxaya in muhay horumarka iyo dadaalka loogu wado dalkeenu uusan ahayn mid la isku haysto ee la isku yahay mid la isku taageeray oo sidaad u tilmaanteen muhay taageero fiican ay ka dhalinayso waxa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan aan ku sagootinayno madaxweynihii hore Cabdiraxmaan kuna soo dhaweynayno madaxweynaha cusub Cabdiweli Gaas runtii waxaan leeyahay madaxweynihii hore waa ku amaanan yahay shaqadii wanaagsaneed uu reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed u qabtay tan labaad waxaan leeyahay Cabdiweli wuxuu ahaa prime minister Soomaaliya soo maray wuxuu ahaa wasiir Soomaaliyeed maanta kumbelgaarnimada aan ka baxnay wuxuu ahaa dadkii hoggaaminayay ama tiimkii ama wasiiradii shaqada isla waday oo madaxweyne Sheikh Shariif ku jiray marka waxyaabo badan qof kasto Soomaaliya wax yar oo lagu xasuusto haduu ka tago waa wax wanaagsan maanta dawladda Soomaaliyeed meel kasta ay tagto heshiisyada ay saxiixaynayso Cabdiweli ka dambeeyay marka waxaa wanaagsan mar walba waa dhahaa qof kasta oo Soomaali ah shaqo wanaagsan haduu qabto ha ka qabto marko ha ka qabto Kismaayo ha ka qabto Puntland xamar ha ka qabto ummada Soomaaliyeed inay si sharaf leh oo wanaag leh oo Soomaalinimo leh inay u amaanto u garab istaagto Cabdiweli waxaan ka rabnaa ani waxaan joogay xamar markii Cabdiweli la dooranayay dadkii lagu casumay waa ku jiray Puntland inay aado gabdho badan oo Soomaali ah waxay ka tageen Muqdisho waxay ka tageen Beledweyne waxay ka tageen Shabeelada Hoose waxay ka tageen Kismaayo Cabdiweli markii la dooranayay ama doorashadii ay socotay una aaday aqoon ay yaqaaneen wixii uu qabtay walaalkood ma ahan adeerkood ma ahan abtigood ma ahan waa nin Soomaaliyeed wanaagii iyo sharaftu Muqdisho shaqada markuu waday uu ku qabtay daraadeed uu aaday hadda waxaan rabaa inaan dhaho Cabdiweli waxaan ka sugeynaa shaqo wanaagsan oo Puntland ka qabto tii Cabdiraxmaan Banooniga meeshuu geeyay inuu ka sii wado oo wanaag badan uu sameeyo waxaan kaloo ka rabnaa inuu ummada Soomaaliyeed isku keeno uu noqdo madaxweynihii berrito oo Soomaaliyeed horta kowin aan u hambalyeeyo Dr. Cabdiweli iyo madaxweynaha ku xigeenka Cabdi Xakiin
sidoo kale aan u hambalyeeyo sida Dr. Farole iyo maxaan ku raadaa Cabdi Samad ayaguna xilka u wareejiyeen. Waxaan kaloo hambalyo iyo maamba mudan xafladan quruxda badan ururkiisa abaabulay odayaashii ka shaqeeyay gabdhihii sidaan u qurxiyay waayo inteenaan soo nimaaneen oo wada saaxiibo iyo ehel iyo aqoonba naga dhexayso haddaysan ayagu abaabuli lahayn. Marka waa midnimada ay ka mid tahay. Marka aan soo noqdo mid waxbarashada Cabdiweli cawadana khudbadiisa waa ku jirtay in uu doorashada ku galay inuu waxbarasho lacag la'aana uu Puntland uu ka hirgelin doono. Waxaan rajaynayaa oo insha allah aan rajaynayaa ilaahay doonana u gaarsiiyo inaan taas su-aashaas sanadkan ama sanad ku xiga iyo intii ilaahay noo calfada aan weydiin doono meesha ay marayso waxbarashadaas lacag la'aanta ah hirgelinteeda iyo inta ilme wax ka baratay bal heerkay gaarto. Waxaana u rajaynayaa ilaahay awooddiisa uga rajaynayaa inuu u sahlo siduu waxbarashadaas lacag la'aanta ah oo ahayd dayn malakuuda leeyahay oo asaguna uu qiray in badanoo naga midana ay qirayso lacag la'aan wax ku soo wada baranay fursadaas inay helaan ilmo badan oo Soomaaliyeed iyo oo siiba inta ku nool Puntland. Waa taas waxbarashada. Waxbarasho nin faas u taali qoray ma waayo. Haddaad faaska heshid laakiin aadan qori helin waa nasiib xumo. Waxay u baahan tahay shaqo abuuris. Waxaan rajaynayaa Cabdiweli aan haddana runtii aan ka cuur daaranayaa waayo labada qodob aan sheegay shaqo abuurista iyo waxbarashadaba waa aqoon uu dheer yahay in badan anaga naga midna nooga dheer yahay waayo waa takhasuskiisii waa nin aqoonyahana waa nin dhaqaalayahana. Waxaan rajaynayaa marka inuu shaqadaasna u abuuro si ay maxaan ku rahdaa kuwa qalin jabiya aysan haddana dee iyagoo qalin jabiya aysan badda kusoo maxaan ku rahdaa isku soo biimayn. Marka shaqo abuuristana waan tan ugu dambeysa midnimada oo aada looga hadlay waxaan iyadana Cabdiweli ka rajaynayaa maadaama uu ahaa dadkii aasaasayaashii dastuurkan haddaan ku dhaqanno oo ku meel gaarka ah inuu maxaan ku rahdaa kaalinta iska qaadan doono siiba waxaan leeyahay oo hal qof baa ka shaqeeyay Cabdiciis baan umaan lahayn ahaa marka la leeyahay hooyo mar badana waa layidhahdaa Puntland waa hooyadii maxaan ku rahdaa midnimada oo hooyadii xornimada waa aasaaskii federaal systemka hooyo waxaan u leeyahay dumarka haddaan weydiiyo hooyo ilmeeda kama tagto sooma hooyo ilmeeda kama xanaaqdo albaab kama xirato. Waxaan rajaynayaa Puntland hadday hooyo maadaama ay qaadatay inaysan dayicin midnimada ummadda in la yareeyo dudmada in maxaan ku dhahdaa wada hadal adoo dantaadan ilaashanayo laysu dulqaato midnimada la raadiyo. Cabdiweli baan qofba sibuu ku qaybinayaayo shaqsiyan aniga waxaan ku qaybinayaa waxaan leeyahay Cabdiweliow anigu waxaan ku qaybinayaa Obama waxaan kugu qaybinayaa Obamaha Soomaaliya waxaan kugu qaybinayaa Cabdiweli wuxuu ku dhashay magaalada Dhuusamareeb magaalada Dhuusamareeb wuxuu ku bartay dhaqamada Dhuusamareeb bukaan gaaray marka madaxweyne Puntland baa tahay sida Obama Kenya ugu dhashay oo uga yahay madaxweyne meesha la yiraahdo halka Dhuusamareeb iskuulkii aad dhigan jiray wuu bannaan yahay aduu ku sugaya adigaa la rabaa inaad dhisto. Jidkaas waxaa ka jira bulshada degan ee Soomaaliyeed aad bay kugu farxaday marka farxadaada adiga Obama ah Obama Soomaaliya oo garow madaxweyne ka Dhuusamareebna ku dhashay xariirintii adiga laga rabaa ma sawirkaaga la hadlayo. Waxaan leeyahay Cabdiweli maanta ito chance-ka haysatid adigoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya adigoo nin aqoonyahana adigoo bari madaxweyne ka adigoo mudug iyo galgaduud ku dhashay xeelka ku yaana taada dambaan la sugahay aniga og inaad wax badan qaban doonto. Waxaan leeyahay maanta ito
waxaan baa la oran jiray gobolada dhexe iyo bari waa laga yimid oo koonfur baa loo socdaa ilaahay ha kugu dhigo inaad noqoto kuwa dib loogu noqdo shidaal iyo biyo iyo malay iyo soo saarto xaggaa dib ugu noqdo taas markii aan ka tago ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan faroole anigu markii cod kuma lihi reer budland hadda haddii la doorasho ha dhacdo cod reer budland kuma lihi markii hadda la dooranayeena odagaana waa la hadlay lacag maa dhegtay haddii cabdiwale helo inaan bixinayo waa bixiyey ima yaqaana asaga ninka la yidhahdo cabdiraxmaan faroole taageero uma ahayn nin balaaha waxaan lahayaa dadka meesha ka wada markii laga guulaystay waxaan waryaha soo celiya ninku fiicanaa wallaahi xaqiiqa wey maanaa qof weynaa ogaatay wuxuu yahay mowt maanaa hal cod baa looga helay asagoo fadhiyuu gacanta taagay salaam buu dhibay waa aqbalay buu yidhi way yar tahay qof oran karaa aad baad u mahadsan hadeer laga bilaabo taageerisaada weliba oday buuba noqdaa isku day aad baan nahay waxaan oran lahaa ku soo noqo marka dambaa ku taageerayaa marka xaflad baan u nimid farxad baan u nimid waa aad baan ugu faraxsanahay aad baan ugu faraxsanahay waxaan leeyahay soomaaliya ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada madax haddii la budlaan mid laga helo waqooyi galbeed mid laga helo kismaayo mid laga helo xamar mid laga helo dad fiican baa la heli lahaa waxaan isleenahay way soo bilowdeen allaha noo badiyo dhammaan walaalaha rag iyo dumar baa meesha isugu yimid salaanta islaamka bacdi waxaan ugu hambalyaynayaa inta joogtiyo inta aan jooginba ummad soomaaliyeed meel ay joogaan meel ay joogtaba inay u socoto jaanib aan raadinaynay muddo dheer inkasta oo bilow ay tahay waa bilow laakiin waa bilow fiican waa bilow kooban oo ama manaatiq gooni ah sida waqooyiga soomaaliya iyo bariga soomaaliya waxaan ilaahay ka rajaynaa subxaanahu wa tacaala inay inta kalena ay gaadho oo laga baxo waxyaalaha dhibaatada faraha badan ee ummadda soomaaliyeed soo jireenka la ah ilaa muddo dheerna laga sheegi jiray waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed oo reer puntland ay ugu horeyso qayb muhiima ka ah mujtamaca soomaaliyeed meel uu joogaba waa guul u soo hoyatay waxaan aada u jeclaan lahaa in ay joogaan mas-uuliyiintii ka socotay laakiin waxaan aada ugu kalsoonahay ilaa xad inay dad waaciyiin ay yihiin dad muslimiin ay yihiin dad aqoon le ay yihiin adduunka siduu u dhaqmahay ay arkeen inay ka soo bixi doonaan cadaaladduna meelunbay ka bilaabataa ka bacdina waa ay ballaadhataa nagu casuumteen walaalahaya jaaliyadda reer puntland waxaanan u hambalyeynayaa maamulka cusub oo uu hogaaminayo doctor cabdiweli maxamed cali waxaanan sii sagootinayaa oo aan leeyahay dee khayr hortaada ha ahaado maamulkii hore oo cabdiraxmaan faroole uu hogaaminayay intaa markaan qeybtaa uga baxo waxa weeyaan runtii waqti dheer inaan qaado ma rabo dee reer xamarku waxay yidhaahdaan saxan saxan ku gud saan saanna ku gud laba ama inaad soomaalida o dhan tiraana waa dhici kartaa laakiin dee halkan 2010 bishii may waxaa inoogu yimid madaxweynihii maamulka galmudug maxamed axmed caalin aada iyo aada waxaan uga mahad celinayaa hablaha reer puntland sidii sharafta iyo wanaagga lahayd maaragtay si khaasa ay uga qayb qaateen waxay ahaayeen runtii jaaliyadda keliya ee madaxweynaha hadiyad siisa xataa annaga marka aada baa u mahadsantihiin abaalkaa meel buu ku qoraya lama ilaawayo 2013 oktoobar halkan unoogu yimid madaxweynuhu kii bedelay cabdilqaybdiid baa halkan madaxweynihii noogu yimid runtii jaaliyadda galmudug jaaliyadda puntland iga raalaado si sharaf lay uga soo qaybgaleen wayna mahadsan yihiin dee innaguna waxaanu ku khasbannahay marka inaanu abaalkii gudno marka maxaa la yidhaahdaa dee galmudug iyo puntlandna ma kala maarmaano
maamulka cusubna waxaan u rajaynayaa insha Allahu xiriirka iyo walaalnimada iyo helnimada kiisii hormariya caawada khudbad dheer iyo waxaan malaynayaa arimahaasi meesha kama socdaan marka waan hambalyeynayaa maxaa la ilaahdaa waxaan jeclahay saddex sadar ama two lines kaliya inaan ku daro sheekada Soomaalidu way wada taqaanayo in badan oo iga waweynina way taqaanaan inta iga yaryarna waxay u tahay homework ama maxaa la yiraahdaa shaqo guri inta ila eegna dawayna soo bartaan nimba jiri jiray oo oran jiray saahid khamaan oo galbeed dadka ka yimida marka hawlo dheer baas ka dhacay gali maayo sheekadii saddex leen baan ka sheegay gabay buu tiray gabaygii oo dhan ma sheegay laakiin inta halkan iga qusaysa uma sheegay wuxuu yiri ma soo aabahay waxaan magan ka soo gaaray rag waxaan ku maamulay aqaan amaan ku maamuus masaa inaynu nahay oo tolima meerta noo tahay marka waxa weeyaan waa in tolimada iyo helimada iyo walaalnimada anaga iyo Puntland ay meerta noo ahaato waan mahadsantahay Puntland waxaan oran karnaa waxa weeyaan horena waa u sheegnay dhowr jeer horena meelo badan aan ka sheegnay waa hooyadii dawladdan hadda jirta isla markaasna waa hooyada Jubaland Puntland laanteedana runtii aad iyo aad bay u adkaan lahayd Jubaland inay xageeda ku istaagto maaragtay waxaan mahad u celinaynaa madaxweynihii xilka ka degay sida dad badan oo hore ayaa hore u sheegay in hal qof looga adka hal cod looga adkaaday inuu maaragtay uu aqbalay hase ahaatee waxaan ku darayaa waxa jiray oo adii loodeen intiina badan hal codna inuu halaabay oo nin afrikaana oo cod halaabay oo aan shaki gelin oo laab waxba aan laab gelin oo yiri waa liiga badiyay codkii halaabana keygi waayay waxba intu oran iska tagay gacan geliye runtii aad iyo aad baan maaratay Cabdiraxmaan arintaasna ugu aamaneynaa dhamaan ummada Soomaaliyeed aad aad baan ugu aamaneynaa Cabdiwalina waxaan leenahay waxaan ka rabnaa we are demanding you in argarno reer Puntland inay gaaraan one vote one and one person one vote ma doonayno Puntland dambe inuu baarlamaan kaliya soo doorto gobollada Puntland waa in laga soo doortaa madaxweynaha haddii Ilaahay idmo shanta sano ay soo socoto taasina waa qasab waa Cabdi iyo nimanka maaragtay maamulkaasi ku weheliya waa one person one vote inay gaartaa Puntland haddii Ilaahay idmo sanooyinka soo socota horumarkana lagu ma gaaro ma aragtay oo kaliya waan guuleystay kaliya haddaan soo qaadano Hiroshima bamki lagu riday 67 sano in lagu jeedaan u maleynaya nimankii riday maanta ma ayan dhihin waad guuleysateena dhinac ma ayo seexanin bamkaas Hiroshima lagu riday ee adduunka dhan la yaabay maanta waxa uu ka yahay ay cadiga iyo canwaran wax ku tuuray caamila ayuu la mid yahay horumarka laga gaaray marka waxaan ka wadnaa inuu Cabdiweli waxaan rabnaa inuu horumarka meeshiisa ka sii wado waa salaamantii qarbaadin rajaynaya waxaan halkan isugu nimid caawa sidii la wada sheegay inay soo dhaweyno una hambalyeyno madaxda cusub mudane madaxweynaha mudane Cabdiwali Maxamed Cali Gaas iyo madaxweyne ku xigeenka Cabdi Xakiim Cabdullaahi Haaji Umar iyo Saciid Xasan Shire oo ah raisul baarlamaanka dhammaantood runtii waa hambalyeynaynaa waana soo dhaweynaynaa qoladii kale ee ka horreysana waa si fiican bayn u sagootaynaa waana ku ammaanan yihiin runtii waxa ay qabteen mar kale waxaan u diraynaa hambalyo waxaan leenahay Ilaahayna ha ku gargaaro oo arinta Ilaahay moogtay mas-uuliyad waxa weeye sheekhi waa tuu sheegayay waa ammaano amaanadana runtii waa laga carara laguma degto imika wadankan joogna waad ogtihiin haddaad u fiirsataan kale qolyahana la shaqeeyay isuuliska iyo isuulisku ma jecla ma ogtay mas-uuliyadda ma jecla way ka carrayaan qof walba wuxuu isleeyahay wuxuu ka carraya waayo wuxuu fahamsan yahay colayska ay leedahay laakiin qofka hadduuna badanaaba uuna garanayn mas-uuliyaddaas dhibaatada ay leedahay waliba inagoo muslim runtii oo qur-aankeenna dalay inoogu sheego cirka iyo dhulkaaba diiday baa lagu leeyahay mas-uuliyadda ammaanada aan uga jeedo waxaan rajaynayaa in Ilaahay waa arrin culus in Ilaahay madaxdan cusub Ilaahay u fududeeyo
sida aan sheegnay ducayna garabaan in ugu duceyno in Ilaahay ku gargaaro oo hawshan Ilaahay u fududeeyo inaguna aan iyo Puntland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhanba ay baraarada ku gaaraan oo aan ku noqono kuwi ku liibana dhamaantii waa mahadsantiin salaam aleekum raxmatullahi wabarakaatuh waxaan ka imid magaalada Eskilstuna waxaana ka socdaa jaaliyada Puntland oo Eskilstuna magacayga waa Aasha Maafuto هذا البدن مجرى وحان ربا إنان وهم بليايو مامل قعصب وبونتلان President عبدولي غاس إيو سودوين مامل كيهوري President عبد الرحمن فرولي أنغو آدي آد وقرنينا وأما هتسمتهاي President Farole شقادة حوق قليه أتكاقبة تفنتلان هادنا دولة دي يمدح دني مدي وحيكوري كتي President عبدولي وحانا فيلينا إنو هالكا كسي وضا وانا أهم بليينينا بمانتي واسلام انتهين وانا دكرم هاد علينا يا مرتقات كان شرف طلع سيدونا أكسن الله سو أقاسمي إي انتي سو أقاسمتنا إجري حسن هذا الله كسي مدة كلام وحنو لنا هاي معمول كيبون لان أو لقى قاعدة مسؤولية لقى وريجي ومحسنتهين واجب كنوا جودتين وحنكلو زود وين أنا وهم بليين أنا معمول كعزب أو عبد ولي على جاس وهو جامين أيو وحنو لنا هاي ماشي كوها بونيت oo maartay Soomaali markii aad ka degtay xukunka ugu habboonayd ba tagtay waxaan rajaynaynaa in aan meesha ka sii wado shaqadii qaranka meesha ka waday meel ka sii sareysa aa gaarsiiso waxaan u hambalyeynayaa maamulka cusub oo yimid waxaan sagootinayaa oo soo kooyaa hadalka adiga soo u jeclaa saas bay ahayd waan ugu habboontahay maanta inaan soo gaabiyo waxaan sagootinaynaa maamulkii hore runtii wax kale aan sheegay ma hayo markaa waxaan leeyahay sida odaga uu sheegay waxaan rajaynaynaa in mar dhaw dhalinyarada ee meeshan soo istaagaan ee ayaga hoggaamiyaan barnaamijyada dhacaya aad ay u mahadsantihiin xog meeshan waa lagu soo qasb wax yarina soo istaago hadal badan ka hor waa soo jeedi laakiin saano kale laakiin af Swedish af Ingiriis ku soo jeedi marka xaligaaba af Soomaaligeeyga inuusan in qancin laakiin daa isku dayaa ina lagu filan af Soomaali sax ka hadlo marka bas wax yar rabay inaan ka hadlo dhalinyartana iga soo horeeyay kulbo way iga hadal fiican yihiin laakiin dhalinyarta xogo reer reer Puntland waxa u maleysaa inay wax yar jiifaan marka waxa jeclaan lahaa inaan xogo hordada ka soo kacno oo ku soo biirno waalidiinteena iyo dadka naga waaweyn oo shaqadan wanaagsan ay wadaan inay iyakana taageeraan oo na soo dhaweeyaan نسحان سيدي ما دام أنا كمستقبل كيبان هسه ما هن لو أتنسون كده بده أنا كباين سوتاينان دونا إن شاء الله تنكلنا محارب بس أنا وحي ركش شيء قدوم مركة لو بحل لمان أو دوم مرة أعرف لحدن لح معقول ما هن سو حجران ما شاء الله كل بوم الحويني هو رفر ولا شقاد وأنا أقسم سو وذي مدحوينة عبد الولي جاسنا وقاد بقى هم بلينا يا لكن لو ضع بق ما ما يا سو كرستي مركا دوم مركا وأنا يكنا سبتلك قيب كقاهتان دوم مركا والله تبركا برشدينا وأنا حقيق samaahan marka waxaan jeclaan lahaa in aan arko maamooyin active ah oo anaka dhalinyarteena u aragno dad mataqaana aan ha ku dayaneeno oo insha Allah marka taas arabe ina bas wax yar ka hadlo waa kuma hadsantiin qorkiina umta ugu deeqay bilic oo bulshadeeda wacan baa ugu baaqday nabade ka xishaaban baladi al-baqra al-babwa budlan al-baqra al-babwa buura aad u dhaadheer badaba had waa weyn
بيرا ودا بولالي ودمر ودا بوريقا اهليه يان بخدون ابد دمر ودا بوريقا اهليه يان بخدون ابد اقونتونو كبفسدا بدنا لوو يقانا burburkii dalkeenii markii uu bilaawday lagu boobay shacabkii la isku qaatay buumbada dhinacna u beegteen bismillaah yiraadeen boqortalada saarteen beenol waan bilaawdeen budlaane ha dhicin budlaane ha jabin burjigana ha siideen cadawguna ha ka boqo budlaane i love you markii intaas aan caawo ugu tala galay waanan aad iyo aad baanan ugu gubaabinayaa budlaan hormarka iyo doorashada quruxda leh oo ku dayashada ah ee adduunka tuseen waxaan kaloo leeyahay dumarka Soomaaliyeed waxaan ka rajaynayay inay baaq yar u diraan marwada madaxweynaha Cabdiwali madaxii laakiin hawreen aan la hadlayo caawo waxa la yiraahdo nin walba taagan tiir camal dumarta waa busheysan baa gadaalishiisa taagan oo tolaysa mar camal marka waxaan ugu baaqayaa ilaahay amarkii ilmaade rayaal uu ku yeen canjeelada ay ku duwan wax kale kuugu darimaayaan laakiin Obama hadda doorashadii labaad yes we can kaarkaas markii hore uu xaqday waxa uu ku dagaaltamayay uu ku socday waxa ay ahayd Michelle Obama marka marwada Cabdiwali waxaan u diraya baaq ah nin waliba oo nin ah hooyo ka dambeysa walaal baa ka dambeeya haas baa ka dambeeya daawadayaal intaas ayaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah barnaamijkan waxa idin soo saaray halkana idin kala socodsiinayay anigoo Cabdirasaaq Bulqaasa inta aan barnaamijkan oo kale aynu ku kulmi doono waxaanu dhamaantayadaba idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo